taliya guuda ciidanka dabdamiska qaranka Soomaaliland Axmed Maxamed Sawaaxili oo hadalka jeediyay munaasabadda xilka lagu kala wareejinayo hoggaankii hore golaha deegaanka caasimadda magaalada Hargeysa ayaa soo kala toole hoggaanka cusub ee la doortay ayaa waxa uu ka sheekeeyay aasaaskii ciidanka dabdamiska Soomaaliland oo ku tilmaamay guul weyn uu gaaray golihii deegaanka ee hore. Taliya ayaa waxa uu si gaar ah u dul istaagay kaalinta ay ka qaateen aasaaska ciidanka dabdamiska Soomaaliland golihii hore ee deegaanka ee caasimadda magaalada Hargeysa. Waxaanu Taliya Sawaaxili soo bandhigay howlgallada ay galagadisnaa ay sameeyeen ciidanka dabdamiska Soomaaliland. Anigoo ku hadlaya magaca ciidanka dabdamiska lixda gobol ee dalkeena, waxaan sharafnaa inaan kala soo qayb galno xafladan lagu kala wareejinayo labada maxaa la idhaahdaa gole. Haddii aan taariikh yar aan soo koobo, aasaasida iyo sameynta ciidanka dabdamiska ma hawl yaraa. Dowladaha qariga mudane dowladaha kale waxaa ka caawiya, dowlada ka caawiya. Inagu Ilaahay mahadii, inagu oo aan ciidanaga taageerin ayaa dowladdeenu ku dhiiratay inay samayso ciidamo dabdamis oo ku fidsan gobollada oo dhan sida Hargeysa. Afar meelood baan ku leenahay, afar xaafadood baan ku leenahay oo ka mid yahay xarunta dhexe, Macalin Haaruun, Koodbuur iyo Maxamuud Haybe. Gobollada magaalooyinka Boorame, Gebiile, Wajaale, magaalada Bilbira, magaalada Burco, magaalada Laascaanood iyo magaalada Ceerigaabo. Tir ahaan waa 11 xubnood xarimood oo aanay dowladkeena naga caawinee dowladdeena sicabkeena isku tashaen. Golahda egtaan dowladeena jaarka iska dhaafa maxaa la idhahdaa xarumo ay samaystaane caasimadoodii ba midkiina ku leeyihin. Inana afar xarumood baan leenahay iyo lixdii gobolba maxaa la idhahdaa waxaa suurto geliyay isku kalsoonida wada shaqaynta iyo kartida aanu leenahay. Kadib degmada madaxweyne ee lagu aasaasay ciidanka dabdamiska qaranka 2014 waxaa gacmaha isqabsaday dowladda dhexe iyo dowladda hoose oo hogaamiya Mayor Solteko, ku-xigeenkiisa Cabdicasiis iyo golahoodii deegaan guntiga iska dhigeen sidee uga midhadhalin lahaayeen mashruucan lagu dhisay ciidanka dabdamiska qaranka oo ah maxaa la idhahdaa mashruuc aan haddii aanu Mayor Solteko, Cabdicasiis iyo maxaa la idhahdaa golahoodii aanay u dhiban adeegin aanay suurto galeen. Dowladda hoose waxaan u sheegayaa qoladii hore nabay sii ogaayeen dowladda hoose anagu waxaan uga mas-uul nahay dadka dadweynaha inaanu ka difaacno wax allaaliya waxay ku yimaadaa. Marka dowlad hoose la'aanteen anagu ma shaqayn karno. Meel walba aduunk hadaad martid dowladda hoose ayaa kabta maxaa la idhahdaa ciidanka dabdamiska. Markaas bilowgii culayskii kharashkii waxaa u soo dhabar adeegay Mayor Solteko tiimkiisii waana bilowgii ugu adag una culus marka la sameynayo mashruuc aan hore u jirin Afrikana aan ka jirin. Sababtoo ah markaad meel ilaa aad ka bilaabaysid waxaa la doonayaa gaadiidkii, shidaalkii, ciidamadii, tababarkoodii, qalabkoodii, dharkoodii iyo xarumo loo dhiso. Intaasna wuu dabar adeegeen iyagoo waxba haynin. Waxaana intaa usii dheeri inay bixiyaan kharashaadka ciidanka ciidamada gobolada nooga yimaada ee tababarka Hargeysa u qaadanaya, ha noqoto dharkoodii, cunadoodii, jiifkoodii, dawooyinkeedii iyo wixii lamid ah. Markaas waxaan ku sii sagootiinaa uguna ducaynaynaa Mayor Solteko tiimkiisii inuu Ilaahay xasanaadka ugu daro hawsha lamaaraga ay qabteen. Waxaan u rajaynaa mustaqbal fiican iyo caafimaad insha allah. Meyrka cusub Cabdikariim Axmed Mooge Liban iyo tiimkiisa iyo tiimkiisa cusub haddii aanu nahay ciidanka dabdamiska waxaan ku soo dhaweynaa gacmo furan wada shaqayn fiican iyo inay sii socodsiiyaan halka maanta ugu yimaadeen maadaama Mayor Solteko iyo tiimkiisii hawshii ugu cusleed kasoo baxeen soona gaadhsiiyeen buurta dusheedii. Anigoo huba inaad ka soo bixi doontaan ayaa idina la idinka rajeynaya inaad sii socodsiisaan, sii qabtirtaan, welibana shaxshaxda ku dartaan meyer. Meyerka cusub ku-xigeenkiisa iyo golihiisa waxaad tihiin dad dhalinyaro ah oo aan hubo oo aqaano. Kalsooni inaad ku qabo inaad ciidanka dabdamiska horumarin doontaan, welibana gaarsiin doontaan meel sare.
gaadiidka lagu bilaabay 2014kii ee shanta ahaa ee dowladda dhexe iyo dowladda hoose isugu tageen mooyaane. Dowladda hoose waxay noo iibisay gawaadhi aan maanta haddaan dii sheego aanan idinka rumaysanayn. Iminka muddo fara badan ayay shaqeynayeen. Waxaa maamulka cusub looga fadhiyaa sida xog qaban lahaayeen baahida gaadiidka. Anoo soo koobay oo la yidhi hadalka soo koobo, haddaan soo koobo gurmadka aanu galnay ilaa sanadkii 2020kii, sanadka weli ma ku dhammaadan xisaabinayna, waxaanu galnay 4530 gurmad. Waxaanu badbaadinay hanti dhan 104 milyan oo dollar. Waxaanu badbaadinay 380 qof. Waxaanu badbaadinay 467 neef ama xoolo. Waxaanu badbaadinay 417 gaadiid. Waxaan ku soo gunaanadayaa oo aan leeyahay golihii hore Ilaahay haydi barakeeyo, waxaan idin rajaynayaa mustaqbal wacan. Golaha cusubna waxaan ugu ducaynayaa Ilaahay hawsha haydi fududeeyo, noqdana kuwii dadka dalka diintooda u shaqeeya. Waxaanay noo wada yaalla Cabdikariin, waxay noo wada yaalla iminka afar meelood baan fulinaa. Lix degmo ay noo harsan inaanu maxaa la yidhahdaa ku fidino ciidanka dabdamiska, leanna waa idinka arkay baabuurta kama socon karno, wadooyinkii wada ciidhiya. Marka Cabdikariin iyo colkiisana Solteko Ilaahay hadda iyo mayorka xigeenka iyo tiimkiisii hore iyagu intoodii ka soo baxay halkay ku joojiyeen, baan rabnaa annaga iyo Cabdikariinna inaan hoos sare usii wadno maadaama la yidhi halka soo gaabiyo soo gabanay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Xamsad Alxaa, wararka telefishinka madaxa banaan ee Star, Hargeysa. Xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed. Ku dirsa dahabshiil, ku hel lacagtaada iyo dahab adigoo nisowlayn aqalkaad ku nooleyd albaabkiisa joogana. Ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel. Baan xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada xeerkuna Islaam yuhu maanta kuu xasiliyee. Dhiga lacagtaada dahabshiil Bank International. Ka furo dahabshiil Bank International akoonnada kala current account, saving account iyo investment account. Ku xidho akoonkaaga dahabshiil Bank International adeega casriga ee e-dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga Somtel. Waxaad adeega e-dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga, lacagna lagaga soo diri karo, si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil Bank International. Ku isticmaal mobaylkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeyo, kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G. Ku isticmaal simikaadhkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka, qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban. Ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil Group, wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa dahabshiil. Dahabshiil Group.